ilbaa inoo yaala maanta sax iyo hadal inoo ma yaala nacam muusaal ku gaaray weyn oo aragnaayo waxa sheegay rasuul wasaare isagu maanta hadalbay noogama furma sax hadalkay noo furan kaliya waxa weeye inaynu ficilkeenna ka dhabayno oo si dhab ah loo arko soomaali meel kastaba ay joogto aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa safarka ugu horreeya hadda aan soo socdo ee aan ku soo maraya afrika oo muddo yar oo kooban oo maalmo gudaheeda inaan idiigu soo noqon doono oo aan weliba dalkeenna iyo dadkeennaba aynu doonayno inaynu jawaab deg deg aynu ka bixino walaalayaal waxaan idin leeyahay kuwiina caqliga u garashada kuwiina caqliga u saaxiibka kuwiina in yar oo wadaninimo ay qalbigoodawallaahi bilowta llahi waa tolkay tolkay weeye tolkay waa kuwa tolkay weeye tolkay waaye tolkay waaye sugadaba ninkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray kani maxaan ku idhaahdaaye war ninkii hooley baan idin hooley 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 ninkii hooley ninkii hooley oo xanaaqsan waraa wuxuu ku leeyahay waagan war waa ka ninkii hooley waynoo hela waynoo hela ummaddii oo dhan baa de wax soo diraysee ka dhul soomaaliyeed nin etoobiya sii kara ma jiro maamul goboleedyada soomaaliyeedna waxaan uga digayaa ciddii ka howla hawshaas inay iskaga baxdo midixduba maciin male hadday midigtu maqan tahay waa laba markaano howlaha maamulayo turkiga wax badan bay soomaaliya soo caawisay ama soo garab qabatay maanta waxaan ka baxnay madigii soomaaliya waxaanu leenahay walaal islaama oo nala dhashay oo na garab istaagan hadda dal etoobiya la yidhahdo oon darisna inuu soo jiiro oo yidhaahdo dalka dekedaha soomaaliya ama xeebaha soomaaliya ayaan xoog ku qaadanayaa waa waxaan dhicin dhicina karin dhicina doonin iska daa soo jeeda riyan aan ku dhici karin cid soomaaliya oo arrintaas u fududayn karta oo kala fariisan karta ma jirto ciddii kala fariisata ama maamulkii kala fariistana waxaan u aqoonsanaynaa khaa'imul wadan inay yihiin turkigu waa walaalka keliya oon leenahay walaalna waxaa la yidhahdaa maalinta ay culeysku hayso ninka garabkaaga istaaga oo hool hoo iyo hiilba u muujiya runtii waa waxaan qulubta soomaaliyeed ka goynin wanaagga uu u muujiyey madaxweynaha dalka turkiga ilaa alxamdulilah waxaan rabaa maanta inaan sir jaraa'id qabto markaasna aan ku balbalaariyo heshiiskii soomaaliya iyo dowladda turkiga iyo dowladda soomaaliya ay wada galeen oo runtii shir ah taariikhi baal dahabna ka galay taariikhda soomaaliya runtii difaaca badda soomaaliya iyo iskaashiga maaragtay dowladda turkiga runtii aada iyo aada baan usoo dhoweynaynaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud runtii heshiiskaasi waxa uu soo maray golaha wasiirada golaha wasiiradana waxay hor keeneen golaha baarlamaanka ee federaalka soomaaliya aqalka sare iyo golaha shacabka 213 cod ayay ku ansixiyeen runtii arrintaasi waa arrin aada iyo aada u ah wax loogu farxo ummadda soomaaliyeedna meel walba ay joogto ay soo dhoweynayaan maadaama uu yahay baarlamaanka soomaaliya qudubdhexaadka iyo sharci dejinta wadanka soomaaliya mas-uuliyadna ay ka saaran tahay waxyaalaha masiriga ah ee wadanka soomaaliya runtii maanta waxay muujiyeen sida ay u difaaceen sharaftooda iyo tan karaamadooda iyo midda ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan mas-uuliyadda ay u dhaarteenna ay u qaadeen runtii aada iyo aada baan idinkugu hambalyeynayaa mowqifkaas ama aragtidaas aad qaadateen ee geesinimada leh etoobiya dhulka soomaaliya runtii ma soo damaaci karto etoobiya annaga dalna lagama dhexeeyo laakiin waxaan nahay laba dowladood oo daris ah badda soomaaliya iyo dhulkeedana runtii dowladda etoobiya ma soo damaacin karto maanta waxaa jooga baarlamaankii soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey in aan biyaha soomaaliya iyo ciidda soomaaliya lagu soo xadgudbi karin sidaa ogtiinba madaxweynaha soomaaliya dhib badan buu usoo galay shirkii ka dhacayay ururka midoobo africa addis ababa runtii dhibaato dheer kadib madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo dowladihii halkaa iskugu yimid una caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo midda waddankiisa uu wajahayo
دولك الصوماليين نتاعك كم إذا أنت كشون غريك كرت مجرتو منجر دون تادي لا يجو رنتي دولة إثيوبيان الدم عادي جرعنا هكاس أيو كل ما ذي رنتي نوحل ربع دولك الصوماليين ماذا يمسولين بعدين إسكا كاسدان هرمركا يمني ماذا صوماليا سيدي لو دفاع إلى دولك الصوماليا قرن ماذا أجل ماذا هي اسمه لما هي مرة إير بولها ولكن أجل حنوك هنا يعني دي شغية شالي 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 إيه شالي شالي تو مولها سومالي بكرة قي قيبيني وراء بقصوية من بشري إستغي يكرر لي رادو نوع عمق عيسي يلحو نوع عالسو مركا إيه ويجيب ميريا وسو قرية إنه وحب الشيغان لكن سنك هوية ما سيدو كولا صعودو أم حار حتى مخدو قشو ليا إتوبيو قرأ مركا سيسروية إيا يا بلل ما دري الخبر ما إيه نما كان نما لا آمين كرم ماها نما كان نقول حشرين بقى عيق الشيخان هي إيه أنا نجا هندي اللي ما هانجى ورميات أركتي إلى هاي بعد كل داري إني يدي ننقل كي سيل هايستو كي هايستي يدي كاي بطة يروح على نحو قدره ولي عدو نما انتالك يا احمق نما يا عاق نما كحن والله مارك ورهاده وحن سومالي كوهي اغنكي وهر باري نيكي هالي يوانين ساقه رجع اسعاقه دي نيكي هالي الى هاو لفقون بين اللي بيسدن سنده استبس دينا مرودي ياشي برقي نغود نحن نولا ايد انتاي اي باباي يلي بيحي دي iy doofaradii iyo wixii baabay yidii fahoodi soo gurtay misale daarood maan xasuuqay iyo Soomaali wax wax daarooda wax mareexana wax ogaadeena wax ma jeerteena wax hawiye ah horta tirerkii ugu dagaalka xumaa hawiye ah cid walba ay u dagaalamay ee amhaar la dagaalamay ee Mareykan la dagaalamay ee Japan la dagaalamay ee Pakistan la dagaalamay wari waan la dilay kama hayno iyo xabeen lagu sameeyay وحنينانا يعني نجا هين تصنع عطينا سه إلهي بام كل دري مفروض بام غيبين أنا ما كنت أذكر مساكين تان شرش كرب حنو الليني مساكين هذا شرش بس كذا سيجري ودولت السياد حنا أنت الله بحين بيدلي كور وهاي كيس خي يا قبا وليش يا قبا دي وقوي لقول لي الصوماليات يا لي من هدية بد بحنس مر بد كده رجلي سيهيل براح نسوي شقين النا لفاع سنة وصلنا ما ده إما كانوا بنت هتوم طبق هذا كور يعني ما كان نافضة آه مش كور وري أنا يعني حرمت أوصى ما هي أنا عين كان ويا يبغى جب وحاسيو أبصي على وسكفر يستمر لي ورونتون نقطع العلامة دي كيف في بالكور هندي إكسا مركز حنين يلا ده يا ما نشرة هاي أما أشير دونتو ويعني وح كون سانتا الدليل أوبت كاجا لا ما صميم سدوا هنا كاجو كفتم يا وعي مسبب نسرق صلا في يوم دهنا يا لكن ما ذاك صار تيم كم حكبة أدركتين يعني هرجيزة runtii waa waxaan wadan u nahay sida loo ogyahay badda Soomaaliya dhibaatooyin far badan ayaa ka jiray haday taa burcad badeed iyo qashinka nuclearka lagu shubayo iyo gurigaano yaa kula maanta kadib waa ay dhamaatay badda Soomaaliya waxay leedahay ciidan ilaaliya oo runtii Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo maarta waxa ay eegsanaysaa ilaalinaya runtiina aad iyo aad ayay ugu mahadsan ee taasina waa taa marka ilmo adareya waxaan oran lahaa ag magacii Soomaaliyeed ama madaxweynaha weynahi Soomaaliyeed Xasan Sheekh Baaste Xasan Sheekh iyo dawladdiisa imi kaatay ku dhaqaaqdo dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed haday tahay cirka haday tahay dhulka
هذا يتعب بدر أنت يتعب بران اللي بقول كي بسديتهم ولا نيره أي أكل دران تركيا أي تركيا كوكو تعب بره غريه هودي غريه هودي أكوي بتاعنا بدر لو جايو هدا ونا طبعا كسرنا ما خلونا ماذا سوماليا أسيدي دي كلو كلو وريت يقو إذا كودي قد سمع المراكب تودي المدرية محلو سمين لي بليش يا وحلو سمين لي بالمدرية كور ربا لكن سمين الكلاي دم حق لدي حق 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 ما كان تقال كنو عاصة إرقبية لدي جاي نولا تقال ما إلا وايو مانتا والله بين دي شيء ما يي بالله يطلع كإساق إيش هيرش إساق إلا شيء كنا إيه مقالة دين إلا تشوغة مقالة دين إلا تشوغة إيه حبر شعلا إلا شاكنا إيه مقالة دين إلا تشوغة والله وبالله وطلله كحبر شعلا كإساقة إيه كلان كاكا كالصونا كإساقة إلا تشوغنا صومالي دان كاكا كالصونا بين دي شيء ما يو وإنك صومالي وكان نحايا مرخدار رنو الله تكتو ويسوكا تابي كاني وعمد حبر شعلا بها الكلمة رأيه عين كاني عين كلا بقلي مدي ساق بهلكن من اذا قال بهلكن مريو ثاني سنه والله ما ندري وبالله يا طلا بين تاسي كو شقيستان بين نكا سوماليه وحن كا وايي والله ما ننسى ابو سهري وبالله ابو سهري وحن ون سوف شق ون سو غرادين اسكما نان سو صون اسكما نان سو صون بين كو شيغي ماي خورنا وانا دي كو شيغا كان aanu joogno kan aanu joogno ayaa niman wallahi ibn aan been dii sheego niman isaaq ayaa meel laga shaqeynayo oo job fair intay tagee oo ay rasmiigoodi iyo wuxoodi soo dhigteen oo ay ka soo noqdeen anigu magaalo kale ka imi oo meesha kaafiga laga xaba jooga been idin sheeg ma idinka ilaahay toon oo meesha soo galay ayaa intay igu soo galeen ayaana joogna ima oran jaaqna ima oran waxna ima sheegin بين كل شيء مال وانا يقرنيا وافر منه اساقا او والله يا مال بان سكفر استي كوب كيكي كافي غابان قاتاي ميس يار بان سكفر استي وي سو غلين ساندويتش يا كافي مي قاتينو الا ما ما سلايم بي حقا سو كلا سكفر استي احمد دين بريا نين ان دلن يرا او هويه او هبر غديره او ان اسلو لقاني او تو اسكو نقاني او تو عاصمه كندا ayaa igu soo galay qabi ugu dhigi been idin sheegi maayo oo aanan sarag malaa 7 sanadood 8 sanadood meelaha salaam aleykum aleykum assalaam ma iska warran nabado musuuli oo intaad ka dhacday halkan lacaynkan wuxuu yiri oo halkan meelkan job fair ka jirtay oo meesha ka sanku xal soo galay magaalada gaarigii buu qaad hada waa hawii hada waa habar gidin kuwan iga dhaqaaqayna oo habar jecel iyo iyo habar awal sheegana isu wata been idin sheegi maayo oo munaafaqad ku shaqeynaya ninkii wuu kaxeeyay wuxuu i geeyay meeshii rasmiigii baan u geynay waa tagay been idin sheegi maayo wuxuu tagay bangiga bangigii buu galay gaarigan ugu sii jiray bangigii buu galay wuu soo taagay bangigii buu galay envelope waanu maqlayaa ku jiray envelope buu igu soo ridayay khayr hasiye $1000 wuxuu soo cambufay waxa ay ahayd markaa khamiis maalintii khamiis bee saddex boqol oo jeer maana halkan ku joogay ugu sheekay khamiis bee jimce iyo sabti iyo axad iyo isniin talaadadii ya meeshii rasmiga aanu geynay soo garaad been idin sheegi maayo idinka ilaahay toon oo soo garaacday waa u tagay interviewgii wixii dabadeed iyadoo training-kii lay dirayo iyo orientation oo halkii aan kaafiga ka qaadanay lixdii subaxnimo basti aan ka raacayo oo la geynayo meel ayay aan training ku soo qaadanayo yaa ku yo afatiyo stawo mushinaya ayaa arkay daily camera ay balaagareen bay garanayaan uniform kan iyo xiran iyo kabahan safety-ga iyo waxaan